waxaa jira dad jilicsan oo u jilicsan dhaxanta iyo isbeddelka cimilada, waxaana dadkaasi ay ku tahay arrin dhib iyo rafaad nololeed ugu filan, iyagoo markii horeba ku sugnaa nolol adag. Dadka qaba xanuunka dhimirka waa ummad walaalaheena oo Rabbi ku galaday xanuunka ku dhaca maskaxda ee dhimirka. Qaarkood waxa u dheer ehel la'aan kaliftay inay noqdaan dibadgaleen oo la walaaloobay dugaagga iyo daranyada nololeed ee ay ka mid yihiin dhaxanta, gaajada, caafimaad darrada, hoy la'aanta. Waxaanay har iyo habeen dalan doolaan dariiqyada iyaga oo badi ku jira socod aan la garanay jiho iyo meel ay u socdaan midna. Badi dadkaasi ma sitaan hu dhammaystiran iyo kabo midna, waana dad xuquuqdoodii ay lahaayeen ay meesha ka baxday, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ay tahay hay'adda qaranka u qaabilsan daryeelka dadkaasi, sida ku cad qodobka 17-aad ee dastuurka farqadiisa labaad. Balse nasiib darooyinka waaweyn ee la dareemi karo ma jirto cid ka damqatay ama waa gudatay waajibkii saarnaa dowlad iyo shacab labadaba. Waxaa meesha ka baxday naxariistii dadnimo iyo tii islaamnimo. Runtii aad iyo aad barata ugu xumahay ummadda faraha badan leh ee derbiyada jiifta, ee aan haysan hoy, ee aan haysan hu, ee aan haysan gabood. Waxaan la hadlayaa dadka caafimaadka qaba maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaa idiin muuqda nin ka mida dadka qaba xanuunka dhimirka, waxa uu jiifaa derbi ka mida derbiyada bartamaha magaalada Hargeysa. Markaad u fiirsato dusha iyo hoosta, ma jirto wax hu ah oo saaran oogadiisa amaba ka xiga dhulka. Goobtan uu jiifaa waa hoy ay u hoydaan eyda magaalada ku nool, waxaana agtiisa fadhiya oo goobtan kula sugan mid ka mid a eyda ay hoyga u tahay goobtani. Eygan ayaa waxa uu marti geliyey mid ka mid a dadka qaba xanuunka dhimirka oo uu dareensan yahay markaasi inuu marti u yahay. Inkasta oo dhaxantani ay saameyn ku leedahay dad iyo dugaag labadaba, haddana haddiiba ay jirto inay si iskumida dhaxanta u dareemaan, waxaa hubaal ah in eygu uu ka mid yahay noolaha Rabbi ugu talagalay inay sidan u noolaadaan oo aanay wax saameyna ku lahayn dhaxantaasi. Sidoo kale waa mid kale oo ka mida dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaanu jiifaa derbi ka mida gidaarada xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodboor. Waxaana laga yaabaa inay maanta oo dhan ku jireen socod aan lahayn jiho iyo meel ay u socdaan midna. Dadka rafaadka nololeed uu ku gadaaman yahay ee la nool xanuunka dhimirka kuma koobna labadan qof oo keliya, laakiin sida idiin muuqata waa boqolaal kala duwan oo ka mid a kuwa ku kala nool daafaha magaalada Hargeysa. Dhammaanba dadkani ma oga meel ay ku sugan yihiin, waayo ma jirto garashadii iyo maskaxdii tilmaami lahayd. Ma laha hooyo ka damqata dhibaatada iyo duruufta ku kaliftay inay dibadgalee noqdaan, sidoo kale ma laha ehel ka naxa. Kumana koobna xaaladooda caafimaad xanuunka dhimirka oo keliya, balse waxaa u bahoobay xanuuno fara badan oo u qarsoon, isla markaasina saameyn kala duwan ku leh noloshooda. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dalka ku soo badanaya dadka qaba xanuunka dhimirka oo da' walba isugu jira. Dhammaantoodba waxay noloshooda la falgashay xayawaanka dabjoogta ah ee magaalooyinka ku nool, qaarkoodna waxay ku kulmaan oo isugu yimaadaan goobaha jiifka amaba seexashada, halka qaarkoodna ay dhaqdaan eyda yaryar sida ka muuqata ninkan oo haatan sita ku dhowaad 4 dhalood oo eya.
waxaan isii sahlan dadkani u qaadi karaan xanuuno halis ah oo aakhirka noqon kara kuwa ku faafa dhammaanba qaybaha bulshada. Haddii aad tahay muwaadin u dhashay Soomaaliland, waxaad ogaataa inaad jeceshahay horumarka iyo nolosha inteeda wanaagsan. Haddii aad tahay siyaasi, waxaad ogaataa inaad jeceshahay inaad marun dalkan ka taliso. Mana jiro qof ka fikira dhibta dadkeena qaba xanuunka dhimirka ku gadaaman, taasina waa mid muujinaysa heerka aynu damiir ahaan taagannahay. Ha caban, haddii aad tahay qof caafimaad qaba jir ahaan iyo maskax ahaanba, u fiirso oo kuwan kaalmee. Ka fikir kuwan inaad u yeelato damiir ka shaqeeya daryeelkooda. Ummadani waa ummad u baahan in loo dhaga nuglaado oo dhibta ku gadaaman lala qaybsado, waayo ummadan Rabbi ayaa kugu haleeyay adiga oo ka mid ah ummadda caafimaadka qaba. Ogow, horumarkaaga waa mid adiga kugu kooban haddii aad tahay bulshada caafimaadka qabta. Xisbiyada qaranka ee doonaya dalkan inay hoggaamiyaan waxay soo bandhigaan qorshayaal kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku kasbadaan codka shacabka, balse waxa ay soo bandhigaan qorshayaal ay ku raalli gelinayaan ciddii ay cod ka helayaan oo keliya. Balse ma jirto xisbi keliya oo qorshahiisa ku darsaday daryeelka iyo ilaalinta dadka qaba xanuunka dhimirka ee gurmadka iyo gargaarkaba u baahan. Haddii aad tahay ay siyaasi amaba mas-uul qaran, waxaa waajib kugu ah inaad u fiirsato qofka dayacan ee derbiga jiifa. Mee xaqii ay lahaayeen? Halkee ayayse iyagu xuquuqdoodii ka helayaan marka aad adigu ku faanayso horumar? Waxba uga madan aha horumarka aynu ku faano haddiiba noloshoodu ay sidan tahay.